waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaaraya 210 qof waxaa dhaawacmay 680 qof waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood way dhibaatadaasi saameysay 200 kun oo qoys labadii bishii 3aad 2023 shir ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Laascaanood waxaanu kaga warbixin doonaa dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood 6dii bishii 2aad 2023 dagaalkaas oo u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo shacabka deegaanka dagaalkaas oo socday muddo 24 casho ah baan doonaynaa inaan warbixin ka soo saarno maanta xaaladda dagaalkaas iyo wixii qasaar ka dhashay hadii aanu soo noqdo qasaaraha uu sababay dagaalkaasi waxa weeye horta markii hore waxaan cadeynayaa oo aan mar labaad aan ku celinayno anaga golaha deegaanka degmada Laascaanood intaanan u gudagelin dhibaatada uu dagaalkaasi geystay iyo qasaaraha uu geystay waxaan cadeynayaa dagaalkaas cidda u dhaxeeyo waanu cadeynayaa mar labaad waanu cadeynaynaa beesha caalamka ummada Soomaaliyeed midowga Afrika jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa iyo cid kasta oo bini'aadan ah waxaan doonaynaa inaan u cadeyno dagaalkaas cidda u dhaxeeyo si aad inaan ugu cadeyno mar labaad anagoo ah golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo ah golo sharci ah sharciyadna lagu doortay dagaalkaasi wuxuu u dhaxeeyaa ciidamada Soomaaliland iyo shacabka deegaanka wuxuu u dhaxeeyaa ciidamada Soomaaliland iyo shacabka deegaanka id kale u dhaxeeya oo dagaalka la kulmi jirto waxa ayaamahan ugu dambeeyay aad iyo aad iyo aad lagu soo celceliyay oo maamulka Soomaaliland ugu soo celceliyeen oo wasiirada ugu soo celceliyeen oo ciidamada ugu soo celceliyeen inay dagaalka Puntland qayb ka tahay waxaan beeninayaa inaysan dagaalkaasi Puntland qayb ka ahayn waxaan beeninayaa in dagaalkaas aysan argagixisa qayb ka ahayn waxaanu beeninaynaa in dagaalka dawladda Soomaaliya federaalku aanay qayb ka ahayn dagaalkaas wuxuu u dhaxeeyaa oo kaliya shacabka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliland cid kasta arintaasan u cadeynayna arintu waxa aad iyo aad iyo aad maamulka Soomaaliland ugu dagaalamaya ugu cilcelinaya oo caalamku u sheegaya in Puntland dagaalka qayb ka tahay nin odayo reer Burcaaba waxa la yiri Haaji Hebel Dambi Male haddaan booyada gaariga ahaanta ka weyn u saaray ama dambi ugu soo dhuuman Puntland haddana Soomaaliland ku haysan shacabkii ay laysay ee garow lagu daweynayo shacabkii Laascaanood ciidamada ku laayeen ee garowna lagu daweynayo ee gacanta gargaarka ay noo fidisay ee bini'aadannimo ee dhaawacyadii lagu daweynayay garowe hadaan inta aanay ku haysan anagu Puntland dagaalka qayb ay ka tahay ma ogin meel ay kaga jirtay ma ogin meel ay ugu timi ma ogin dawladda Puntland dagaalka kuma jirto dawladda Puntland dagaalka kuma jirto cid walba saasan u cadeynayna argagixisna kuma jirto taa intaas aan kaga baxaya hadaan u soo noqdo dhibaatooyinka dagaalkaasi geystay number 1 waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaaraya 210 qof waxaa dhaawacmay 680 qof waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood way dhibaatadaasi saameysay 200 kun oo qoys waxaa burburay 715 guri waxaa xidhmay 16 kun oo ganacsi waxaa xidhmay 16 kun oo ganacsi waxaa la jaray biyihii waxaa la weeraray oo ay ciidamadu xoog ku galeen xaruntii Lyrk
وأي مطور هذه يأجب كل لايد كان الرصاص لدعين شغاله هذين قبقين قبتين قيبنا أي مش كل لاين أي كدلين شغاله كبد إسلا قبتي قبتاس وحا إسكوية اللي قبت اللي ده هذو شركة دا سول باور يو شركة دا سوم غاس ويدونا بحسة غاس تان عنتادة ماشا أي نيكا كدلين وشركة دا سوم غاس شركة دا لايد كا يدا شغالي هنا واقا قبصدين ويدينكا آركا يغو مبلغة دوبايا وصحافة دا أي كوشيران مطور هذه إي أغب كينا دمان رصاص بلا دعين وحال الله يركو كما غنا مقادة لا سعانود سيدي دي أفرت ساعدود وحادي باتلا قارسي أولا بمقري دمان حرمه دولد وحال بمقري عسبتال كيوينا وأدرك السين يو ست توصلوا بمقريي ولو دقيي حرونتي كيد كديك يو حرونتي لير كسين السي إسبيتالك يو حرونتي أيالين داوعيدو أمريكان سي وحي عيدا مدو بلي لقايستين أو قرتين دمان أقب كي قريه أي كده قالمي أي سوق قلن يالي ويذن أدويني سيدو عيدا مضى موبلد اسكت دوبيان ويسو بندقيان عدى يمكو فلان آنو هينو وقري والبساكة أي نتاقي كرنو صحافو دا اي تاقي كرتو وحي لايين شعبك سفر كا هاي ودد مري واتكور هايسان بس دن او ودد مري ان شعبك سارنا رساسكو فرين من شيخنا او كردين تاي كوكالنا اي كود او عمي waxay maxaabiis aan u qaateen dadkii beerelayda ahaa ee kaaga dhawaa magaalada iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa iyo maxaysatadii kaaga dhaweyd magaalada oo ay leeyihiin waxaanu haysanaa maxaabiis dagaal mana ahay waa dadka noocaas ciidamada maamulka Soomaaliland waxay geysteen dhibaatooyin inta leeg magaalada waxaa ka socda 24 ka casho حسوق بلي آد نمو وحاكا سعودة ده عدو تنمو وحاكا سعودة عربتر وحاكا سعودة وحاينا شاهد يشيكو اينا هرو مقل وحا سعودة وحا مسؤولية دي دي اسكالي عيد مدى سومالي لان ايوه عيد اي كامل قادنا ايان اي حكمته dibaatada inta la geeyay ka dhacday magaalada Laascaanood baan anagu ah golaha deegaanka ee sharciga ah ee degmada Laascaanood aan ugu cadeynayna umada Soomaaliyeed beesha caalamka iyo cid kasta ay qusayso waxaan kala soo jeedinayaa waan u soo jeedinayaa isimada dhaqanka ee gobolada Togdheer iyo Maroodice inaysan arintan daawada ka noqon ma jiro wax maanta system la yiraahdo system ba ku dagaalamay Laascaanood oo la yiraahdo dawlad baan u daba fadhina ma jirto hadii system jiro de anaga hadlayna oo cadeynayna sida wuxuu jiraan oo shacabku hanna doorteen laakiin si magaca Soomaaliland markii horena lagu soo doorto isimada dhaqanka ee beelaha gobolada ee Togdheer iyo Maroodjeex waxaan leeyahay dadka deegaankan idin kaga filnaan mayso arintu dawladda ay u taala nidaamkii dawladnimo meesha uu ka baxay cidda hawshan wada ama ku raaca ama ka qabta isimadan intaas aan leeyahay iyo cid culimada iyo cid kasta oo samaa jecel inta hadaan kaga gudbo dhibaatada dhacday hadaanu nahay golaha deegaanka degmada Laascaanood hadaanu nahay niman odayaal ah hadii aanu
ندبايسو دباتدا انغا نوغو دحايسا iyo in qof bini aadana oo islaam oo soomlaan u dhintaba waxaanu soo jeedinaa talo aanu aragno in lagu gaadho xalka rasmiga ah ee nabad lagu helayo magaalada Lascano ku waxaanu soo jeedinaynaa in ciidamada Soomaaliland laga saaro guud ahaan degmada Lascano tala soo jeedinteeda koowaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliland guud ahaan laga saaro degmada Lascano lana geeyo degmada Caynaba si ay u hirgasho xabad joojintii labada dhinac ay isla qaateen labo in shacabka hubaysan ee ku dhex jira magaalada gudaheeda laga saaro magaalada gudaheeda si loo soo celiyo adeegii bulshada dadkii barakacayn ay soo noqdaan saddex in gargaar biin aadanimo la soo gaarsiiyo dadkii dhibaatadaasi saameysay oo ku sugan guud ahaan degmada Lascano iyo degmada Xudun Taleex iyo Buhoole kuwi gobolada kale u barakacay sida gobolada Buundaan u barakacay wixii lala qaban karo lala qabto taradaasan iyadana soo jeedinaynaa waxaanu ku soo ururinaynaa shirkeega jiraayd maanta warbixinta guud dhibaatadii ka dhacday degmada Lascano waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada intaa inagaga afjaro waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa maanta mindiyada daabkeed cid ba haysa cidda midiyada daabkeeda haysa waa ciidamada Soomaaliland iyo mas'uulka ay ka amar qaadanayaan oo ah Muuse Biixe haddii uu qaato maanta tallaabadaas ciidamadana ka saaro deegaanadan xabaddu saasi isku taagaysa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Bankii uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bankii inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank.